waxaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka qaybta lixdanaad ururka afartan iyo shanaad guutada sideedaad howlgal qorshaysan oo ka dhan al-shabaab ay ka fuliyeen goobaha al-shabaab ay ku lahaayeen gobollada baayo bakool iyo gobolka gedo. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka ururka afartan iyo shanaad guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad xidigle maxamed nuur maxamed gurey. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta lixdanaad ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkani inta badan lagu beegsaday goobaha ay al-shabaab ku sugnaayeen, waxaana sidoo kale howlgalkani lagu furay wadooyin dhowra oo ay ka mid yihiin wadooyinka aada waajid iyo tijeeglo ee gobolka Bakool iyo wadooyin kale oo aada qasax dheer iyo bardaale ee gobolka Bay. Wadooyinkan ayaa inta badan isticmaalkooda waxa ay go'doon u ahayd al-shabaab iyagoona isticmaalka shacabka ku dhaqan gobollada Koonfur Galbeed ay ku dhibanayeen wadooyinkaasi. Gobolladani howlgalka laga sameeyey ayaa waxay ka mid yihiin gobollada inta badan dalka ee al-shabaab ay ku sugan yihiin, iyagoona inta badan weerara ka geysta oo ka dhanaa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.